السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود كلنتي وعانو وناكسن كسو دوادا وركا ودنبايا Soomaaliya iyo caalamkoo dhan warka weydiihaya baaraan channelna waxaa kamida maamulka Khaatumo oo taageeray dawladda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu taageersan yahay ra'iisul wasaare Roble. waxa kale uu sheegay inuu garab taagan yahay inay doorasho ka dhacdo dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa yiri Soomaaliya uma baahna colaad iyo kursi jacayl ee waxa ay u baahan tahay isqancin iyo in laga heshiiyo doorashooyinka iyadoo aan soo dhaweynayo go'aanada ra'iisul wasaaraha iyo dawlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. digniin dayax gamceed ku soo dhici doona maalmaha inuu soo socdo dhulka ayaa waxa uu ka baxsaday gacanta Chinaha. daawada waxa inii haynaa qodobadaas. hadda daawada ugu cusubtahay subscribe, share iyo like asxaabtaada kale la sii wadaag. gaamalelkana furasi markasta ula socotay wararka ugu dambeeya aan soo galno baaraan channel. dii daawada ay ku tahay xilligii salaadana iska jooji soo tuga waajibaadka alle. warkii oo fidsan. haddaba daawada aynu ku bilownee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin dawladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo. gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo ayaa waxa uu cadeeyay inuu dawladda Soomaaliya markasta ay garab taagan yihiin. hadaladiisina waxa kamid ah daawada sida tan buu nooga dhacay waxaanan si dhakhsale u soo sheegi doonaa dhaqankii iyo siyaasigii iyo qurba joogtii iyo culimadii iyo odayaashii iyo cuqaashiiba shirar baan noo socda. si degdeg baan u soo sheegaynaa muddada shirkaasi noqonayo, laakiin si aan kii hore loogu lugoyn baan hadda u sii gudbinaynaa in shirkaasi dib u dhacay. qodobka labeeya ee taagan arintaasi waa noo qodobka labaad. waxaan soo dhaweynaynaa oo taageeraynaa halganka iyo dagaalka iyo haddii eebeedankeeda leeyahay abaabulka dawladda Soomaaliya ay ku jirto ee ku qabanayso doorashada. aad iyo aad baan u taageeraynaa annaga haddaan nahay maamulka Khaatumo. meesha la yiraahdo dawladda federaalka waxba nama tarin, wax alla waxay noo qabatay ma jirto, laakiin waxaan u aragnaa inay ka urayso oo ka muuqato rajadii ummadda Soomaaliyeed. waxaan leenahay war taageera oo doorashada hal la galo oo ciddii ku soo baxaysa ilaahay nasiibkeeda iyo calafkeeda uga dhiga hal lagu taageero oo hal la isgarab taaga si doorasho loo qaban lahaa. waxaan aad iyo aad ugu xumahay oo aan uga tacsiyeynaya madaxdii dawladda Soomaaliyeed ee madaxweynayaasha ahaa ama ra'iisul wasaare ahaa ama xildhibaan ahaa ee adduunka nagu matali jiray ee madaxweynayaasha adduunka la kulmi jiray iyagoo magaca ummadda Soomaaliyeed halka u suran tahay inay afar halaad is ag taagaan oo ay 19 ku qoran tahay. aad iyo aad baan uga xumahay, waan uga tacsiyeynaya. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun wallahi. waxaan leeyahay ummadda u tanaasulo oo u noqda. waxa ay codka ka doonaysaan waa ummadda Soomaaliyeed, waxa ay wax u doonaysaan waa ummadda Soomaaliyeed. war afarta halaade muxuu ahaa reer hebel baa bixiyo, reer hebel bay siiyeen oo dadkay war ka daaya haddu sii go'ay buu leeyahay hayse sii dilinay fikir iyo aragti keena aad kaga duwan tihiin madaxweynaha ama dawladda imika jirta ama maamulka imika jira. aragtidiina soo bandhigo oo sida ay wax u jiraan mudulood iyo qol harba reer hebel baan nahay iyo abgaal baan nahay iyo kanaan nahay. war iska daaya, Soomaaliyeed wax ka doonaysaan, xilka doonaysaan Soomaaliyeed hale. inta marka aan ka gudbo astaanta iyo ujeedka maamulka Khaatumo waa kan iga dambeeya. waa calankii maamulka Khaatumo iyo kii ummadda Soomaaliyeed. Khaatumo State of Somalia la yiraahdaa. Puntlandna shaqo kuma laha, Somalilandna shaqo kuma laha. daawade wali waxaynu ku guda jirnaa wararkeenii. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu taageersan yahay ra'iisul wasaare Roble. waxa kale uu sheegay inuu garab taagan yahay inay doorasho ka dhacdo dalka. hadaladiisina daawada waxa kamid ah sida tan guddiga ka soo shaqeeyay hawshan dhinacyada badan lahaa iyo dadkii ay la soo kulmeen oo dhan oo talooyinkooda ay ka soo aruuriyeen una dhaga nuglaaday ayagana inay dhageystaan oo ay muxuu ahay go'aanadan ay la soo qaataan. annagu nabadaan rabnaa, dawladnimaan rabnaa, dimuqraadiyadaan rabnaa, in hore loo socdo oo doorashooyinkii
sida qaanuunka iyo dastuurku tilmaamayo dib uga dhacsanna inaanan ka daa inaan rabnaa muddo dheer saan laguma sii jiri karo inaan hore u soconnaan rabnaa waxaan rabnaa in wax kastoo caqabad ah oo ra'iisul wasaaraha inuu xilkiisa iyo hawshiisa guto ku ah caqabad ama muxuu ahay culays in waddada laga leexiyaan rabnaa taasi waa ballan hore aan ugu wada ballanno dhammaanteen hawshaas hadday naga dhammaato waa alxamdulilah aad iyo aaday u mahadsan yihiin guddiga saraakiishii ciidamadu ayagana aqbalayna aaday u mahadsan yihiin annaguna intaas hadday iswadato annaguna aqbal waaye waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan u sheego waxa socda iyo nabadda socota iyo dalkii inuu nidaamkii dib ugu soo laabtay waa ku faraxsannahay waa uga mahad celinaynaa waana bogaadinaynaa ra'iisul wasaare Roble inuu hawsha halkaas ka sii wado garba ayaanan u nahay cawaya casir waa u taagannahay wixii fududaynaayo dalkan doorasho nabada oo xor iyo xalaala inay ka dhacdo colaad iyo buuq iyo shoob barana aanay marna dhicin waa u taagannahay intaasaana kala shaqaynaynaa intaasaana nalagu ogyahay dadka Soomaaliyeedna ha ogaadeeno nabadaa jirta colaadi ma jirto xumaan ma jirto qof qabta ma jirto dalkan qaanuunka ee wadadii saxda ah lagu ridaa la wada qabay haddana waa la isla gartay in lagu rido inta dhimanna dadaalkeedaan la imaanaynaa waana la dhammaystiraa aad iyo aad u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh daawade Shariif Sheekh Ahmed ayaa yiri Soomaaliya uma baahna colaad iyo kursi jacayl ee waxay u baahan tahay isqancin iyo in laga heshiiyo doorashooyinka iyadoo aan soo dhaweynayo go'aanada ra'iisul wasaaraha iyo dawlad goboleedyada Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo Galmudug ay gaadheen hadaladiisna daawada waxa kamid ah sida tan bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Ramadan Kareem marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhimashadii iyo dhaawacii soo gaaray shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho ee ka dhashay dagaaladii intii dhimatana Allah u naxariisto inta dhaawacana Allah caafiyo antida burburtana insha Allah badal khayr qaba ilaahayna nabad iyo dawladnimo cadaalad iyo horumar ku dhisan hana siiyo runtii wax aad iyo aad looga xumaado xilligan ayada waliba bil Ramadaan lagu jiro in dagaal dhaco dagaalkaas oo laga baaqsan karo san aaminsanahay asbaabtiisuna waxay ka timid 12 Abriil muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyay ka timiday dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyay waxay ahaayeen 4 sano doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo marka waa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayaan dad badan oo Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dawladaha Soomaaliya taageera in laga maarmaan tahay doorashada laga heshiiyo marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guuleyso waayo haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeyo qarka loo fulo runtii aad iyo aad aan uga xunnahay shacabka Soomaaliyeed maanta waxa ay sugayeen iyo waxay filayeen ma aha qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo qodobka labaad waxa waaye xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado meeshan xal ciidan ma imaan karo waxa la isku haayana waa siyaasad siyaasadina waxay u baahan tahay iyadoo sharciga loo fiirinayo in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo waxaanu ka dhashayna waa doorashooyinka marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshii karo doorashooyinka dalkuna doorasho oo geli karo waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mowqifkaas waxaan aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahay marka waxaan rabnaa aan ku bogaadinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas la sii dardargeliyo sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahay doorashadana loo aadi lahay ee laga wada shaqeeyo maskaxda inaan ku hayno mar walba inaysan suurtagal ahayn in xaaladdu sidaan sii ahaato waa xaalad khatara oo runtii aan la fiirsan karin loona baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo
muddo kordhinta ay sameeyeen waxay kaliftay dad badan inay dhintaan, dad badan ay dhaawacmaan, dad badan ay qaxaan, hanti ay burburto. marka waxaan rajaynaynaa inay fahmeen wixii laga digaa inay sax ahaayeen. insha Allah waa la soo doortay, haddana fursad ay leeyihiin. laakiin haddii dowladnimada meesha ka baxdo fursad ma laha, wixii ammaanadii loo dhiibtana waa dhumiyeen. marka waxaan leenahay mas-uuliyaddiina qaata. dalkaanu waa inuu doorasho aado, doorashadana waa in laga heshiiyaa. doorasho lagu kalsoon yahay, lagu qanci karo waa inay ahaataa. ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maadaama ay Ramadaan tahay, beesha caalamka oo runtii si wanaagsan u garab istaagtay go'aanada wanaagsan marxalado kala duwan soo baxayeen, gaar ahaan kuwa ugu dambeeyey waa uga mahad celinaynaa. sida shacabka Soomaaliyeed u garab istaageen, siday mar walba diyaar u ahaayeen wixii karaankooda hiil iyo hoo aadan uga mahad celinaynaa. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in nabadda uu noo adkeeyo, dowladnimada noo adkeeyo. Soomaaliya maanta dagaal uma baahnayn, waxay u baahan tahay dowladnimo. dowladnimaduna wax la wada leeyahay, in laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay, la ogolaado in la wada leeyahay. aad iyo aad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. daawade waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa inuu ku dhici doono waddan ka mid a qaaradda Afrika. cabsi aad iyo aad u weyn ayaa ka jirta dhammaan adduunkoo dhan. dadka adduunkoo dhan ayaa aad iyo aad uga cabsanaya gantaalka ka fakaday China ayaa waxa uu sheegay gantaalkan inaysan control karayn, gacantoodana uu ka baxay. gantaalkan ayaa dhererkiisu waxa uu dhan yahay 20 tan. gantaalkan China ee dheereeya ayaa magaciisa waxaa lagu magacaabaa 5B. gantaalkan ayaa waxaa la filayaa inuu dhulka soo gaadho 8 bisha May, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray afhayeen u hadla waaxda difaaca Mike Howard, kaasi oo sheegay in maamulka hawada sare ee Mareykanka ay daba socdaan gantaalka faraha ka baxsaday. daawada wanaga intaas warkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan uu inala socodsiinaya Baaraan Channel. waxaan kaga tagnaa amaana Allah.